dhowr qodob oo guusha lagu gaaro. raadi fursadaha nololeed ha quusan weliga hays odhanin there's no way wax la yidhaahdaa ma jiro there is a way soomaalidu maxay ku maamaadaa barti yaqaan bari uma korodha bay yidhaahdaa waa yacni waa niman challenge garaynaynin nolosha haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha nin la yidhaahdo Dr. Richard wuxuu yidhi maalin ayaan diyaarad saarnaa agtaydana waxaa fadhiday gabar dhigata iskuulka sare waxayna ka soo jeedaa qoys faqiir ah waxay aad u jecleed inay wax ka bedesho dhibka haysta qoyskeeda waxayna i weydiisay buu yidhi sidee loo gaaraa guul anna waxaan dareemay buu yidhi xanuun maxaa yeelay ma hayo jawaab sax ah oo aan ugu jawaabo waxaan go'aansaday markaan diyaaradda ka dego inaan raadiyo dad gaaray guul iyo horumar oo aan weydiiyo sidee loo gaaraa guul 7 sano kadib iyo 500 oo waraysi oo aan qaaday ayaa waxaa ii soo baxday in guusha lagu gaaro arrimahan soo socda hilowga loo hiloobo gaaritaanka guusha ayaa qofka ku qasba inuu shaqo qabto oo uusan ka seexan dadka raba inay guul gaaraan uma shaqeeyaan inay lacag helaan oo kaliya ee waxay doonayaan inay ku raaxaystaan shaqadooda kadibna waxay isla helaan guul iyo maal shaqo guul oo dhan waxaa sabab u ah shaqo dhib badan loo maro wax bilaash iyo raaxo ku yimaado ma jiraan waa wax raqiis ah oo aan wax qiimo ah ku fadhin dadka horumarka gaara waxay qabtaan shaqo ay ku raaxaystaan waqtigooda iyo naftooda ay u huraan waxayna u shaqeeyaan si qoto dheer tababar iyo ku celcelin fara badan si aad u noqoto guulayste bilow shaqo fiican aadna u badi tababarashada iyo ku celcelinta oo riyo iyo sixir midnaha sugin ee ku talagal dadaal iyo tababarasho dhab ah si aad shaqadaada master ugu noqoto hadafkaaga beegso habeen iyo maalin ha hilmaamin hadafkaaga hana isku dayin inaad hal jeer 10 shay ka shaqaysid balse hadafkaaga oo qura indhaha ku hay cadaadinta nafta waa inaad ku cadaadisaa siday hore ugu socon lahayd mar kastaba iyo si kastaba ha ka shakin hana ka xishoon hadafkaaga magacdhowgiisa naftaadana ha mahadinin hubso inaadan gaarin meeshii ugu sareysay una qiimaha badnayd mar kasta sii raadi meel ka sareysa meesha aad hadda joogto dadka u adeeg una qabo wax qiimo leh taasina waa wadada ugu gaaban ee guusha lagu gaaro keligii noolaade ama dantiiraadiya meel dheer ma gaaro oo qofka naftiisa ka fikiraya hadafkiisu aad buu u gaaban yahay qofka meel dhow u socdana dhaqso ayuu daalaa halka qofka meel dheer u socdana uusan daal ku xasuusnayn ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa horumarka ma gaaro waxay yidhahdaan guush waa 2 shay oo la isku daro waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaahdaa maalin ayaa Thomas Edison guriga soo galay wuxuu warqad u dhiibay hooyadii wuxuu ku yiraahday macallinkayga ayaa warqadan ii soo dhiibay wuxuu ii sheegay inaan u dhiibo hooyaday oo kaliya kolkii hooyadii waraaqda kala furtay waxa indhaheeda ka yimid ilmo badan waxay warqada kor ugu akhrisay wiilkeedii wiilkaagu waa cabqari aad u maskax badan iskoolkana aad buu ugu yar yahay mana hayna macallin sare oo tababari kara fadlan adiga waxbar wuxuu hindisay oo adduunka ku soo kordhiyay waxyaabo badan waxaana kamid ah nalkaan ilaa maanta wuxuu noqday mid ka mid ah hindisayaasha dadka wax cusub u soo saara ee ugu sareeya caalamka sanado badan kadib kolkii Edison hooyadii dhimatay ayuu maalin guriga ku noqday wuxuu eegayay alaabihii hore ee reerku lahaa wuxuu arkay warqad isku laaban oo khaanad miis ku jirta waa warqadii macallinka u soo dhiibay wuu kala furay waxa ku qornaa wiilkaaga maskaxda ayuu ka jiran yahay waana fahmo daran yahay u ogolaan mayno inuu iskoolkeena sii dhigto wuxuu ooyay saacado badan wuxuu ku qoray xasuus qorkiisa Thomas Edison wuxuu ahaa ilmo maskaxda ka jiran oo damiin ah kaasoo hooyo haliyey ah darteed noqday cabqarigii qarniga hooyadii warqadda sida ay tahay uguma aqlin waxayna go'aansatay inay dhiirigeliso wiilkeeda inta ay niyad jabin lahayd hadalkii hooyadii uu aaminay iyo dadaalkii uu la yimid ayuu ku noqday cabqari hindise aad u maskax badan marnaba ha quusan si kastoo lagu niyad jabiyo ama lagugu tilmaamo qof aan isbedel ama horumar samayn karin ha niyad jabin hana rajo dhigin waxa ugu weyn aad samayn karto ama aad noqon karto waa wixii dadku ku oran jireen ma samayn kartid ama aaminsanaayeen inaadan noqon karin hooyo kasta waa haliyey horumar u horseedi karta hanadkeeda